mahadsanid gudoomiye gudoonka sharafta leh libaanada wasiirkii tiimkiisa dhamaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan markii hore codsan lahaa in warbixinta wasiirka halkan uu ka akhriyay in uu hadii aan koobigeeda heli karno uu nala wadaago si aan isugu eegno buugga naloo qeybiyey iyo warbixinta wasiirku bixiyey aad baan wasiir kaaga mahadcelinayaa warbixinta kooban aad bixisay aniga dooda ku noqoshada miisaaniyadda waxaan akhriyey miisaaniyaddii aanu ansixinay December 2022 iyo midkan ku noqoshada oo budget review-ga ah farqiga u dhexeeya waxaan arkayaa inuu yahay 70 milyan waxaan rabaa inta badanna hoos u dhigata miisaaniyaddaasayto waxay taabanaysaa oo keliya sida aan arkayo deeqaha dowladaha shisheeye laga soo geli jiray lacagta cashka hadday noqon lahayd turkiga iyo meelo kale turkiga 70 milyan laga soo geli jiray dad xasuustaan iyo qarashaad yaryar oo asagana inta badan sahay safar iyo adeeg iyo dayactirka iyo agabka intaas ah oo aan weliba wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ama geedka u ah arrimaha dalka oo dhan sida wasaaradda arrimaha dibadda aysan ku jirin marka waxaan rabaa wasiirka ay ka timid inta gaabiska uu ka yimid naloo sheego waxaana muuqata in aan brioritiga aan lagu salaynin ee lagu saleeyey wasaarada gaara sida wasaaradda matalan maaliyadda qorsheynta arrimaha gudaha tamarta caafimaadka cadaaladda oo markii horeba 2-7 jeer kordhay in haddana wax dhimis aan lagu sameynin oo sidooda loo dhaafay halka wasaarada badan muxuu ahaa laga jaray sahay safartii agabkii iyo waxyaabo kaloo la mid ah marka waxaan rabnaa sababta ay ku dhacday in wasaaradahaaseyto ay sidoodii ay miisaaniyadooda weliba iyagoo 2-7 jibaar gaaray sida hadda matalan marka aan fiirino wasaaradda maaliyadda 2022 waxay ahayd 2 times ayay korodhay 114 milyan ayay noqotay wasaaradda qorsheynta 17 milyan ayay ahayd 31 milyan 2 times ayay korodhay wasaaradda arrimaha gudaha 3.9 ay ahayd 16.4 oo 4 times ay korodhay wasaaradda tamarta iyo biyaha 3.6 milyan ay ahayd 20.7 milyan ayay noqotay 5 times ayay korodhay caafimaadka 11 milyan ay ahayd 7 times ay korodhay wasaaradda cadaaladda 1 milyan ay ahayd 4 milyan ay noqotay 4 times ay kordheen waxaa jira doorashooyinka guddiga doorashooyinka iyo musuqmaasuqa iyaguna laftirkooda inta waxaa lagu sheegay guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waan ognahay in wax qofka keliya ee ka hadla u yahay madaxweynaha in xafiiskoodana loo sheego maadaama la kala dirayna waxaan ognahay in halkan ay ugu qoran tahay 1,275,000 markaa lacagta waxaan jeclaan lahaa hadiiba guddiga uusan shaqaynayn qofka keliya aan aragna inuu musuqmaasuq ka hadlaya madaxweynaha uu yahay lacagta meelihii kale looga baahdo loo diro sidoo kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka 3 milyan iyo 400 qiyaastii ayaa inta ugu qoran waxaan ognahay in ayaduna la kala diray marka waxaan rabaa inaan mudan ay gudoomiyey xubnaha xildhibaanada sharafta u sheego hindisi sharciyaadku sidiisaba muxuu ahaa marka la qaybinaayo waxa ay tahay in 72 saacadood aan soo haysano halkan waxaa ka muuqata habraaca miisaaniyadda iyo hindisi sharciyaadka inuu isku mid yahay halkii ahayd inaan 10 beri haysano waxaanu haysanaa wax ka yar 7 cisho marka waan jeclaan lahayn ayagu laftirkooda inay noo kala duwanaadaan waxaan ognahay kabka miisaaniyadda wuxuu leeyahay habraac gaara xisaab xirka wuxuu leeyahay habraac gaara hindisi sharciyeedku wuxuu leeyahay habraac gaara marka waxaan haddana rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo xisaab kastoo la keeno waxay leedahay xisaab xir 4 sano ee lasoo dhaafay 2019-2020-2021-2022 xisaab xir ah lama samaynin haddana waxaa muuqata in June 30 ay ahayd waqtigii uu ku ekaa in baarlamaanka la hor keeno xisaab xirkii 2022 inaana naloo keenin budget review oo ku salaysan keliya deeqaha
dhimisyaro lagu sameeyay deeqaha dowladaha qaar ka nooga iman jiray oo aan soo gaarin iyo inta in la soo geeyay inta kalena buugaan iyo buug kale hadda isu fiirisaana isku mid yihiin marka waxaan talo ku soo jeedin lahaa baarlamaanka xisaab aanan la xirin xisaab kale oo la dul keeno xogga dalkan wasaaraddan waa sharaf dilaya howlaha musuqmaasuqa dalkana waxaan aaminsanahay in meesha aan kaga jirno meel ka sii liidata u tagayo mashaariicda dalka soo galaysana ay hoos u dhac ku imaanayso marka waxaan rabnaa xisaab xirkii aan ka sugaynay wasaaradda maaliyadda inay noo sheegto halka ay ku maqan tahay lacagta juun 30-keeda la isticmaalay ilaa iyo haddana magacin loo yeelaan jeclaan lahayn waa idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu